runtii horta saalax waxaan isku baranay magaalada Baydhabo ma ahayn asagu ragii in bagaati laakiin wuxuu bedelay nin ku jinfaaho bilaal la dhihi jiray haddana London aaday wuxuuna ma taqaanaa uu bedelay xilligii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo iscasiri rabiya agtiisa kadibna waa naga tagiyay wuxuuna aaday Hargeysa kadibna adiga asigoo ARS maxkamadihii xildhibaanadii 275 ku soo biiray barlamaankii Imbagaatiyo meesha la yiraahdo Djibouti lagu dhaariyo haddana ka mid noqda asigoo kuwaas ku darano oo la socdo la soo xulayo niyu oo ARS xildhibaanadeedii ka mid ah ayuu nagu soo biiray laakiin markii hore Baydhabo oo ninkan bilaal la yiraahdo oo Muuse Abakar oo waaqid lafta hoose waa baciida la yiraahdo oo hadda London jira markii uu wax yar joogayba isla markii waa nin cariisan oo ahaay waa baxiyay kadibna ARS asoo ah uu ku soo biiriyay hadda xilligii Sheekh Shariif oo madaxweynaha ahayna oo sugay fakaday oo magaalada Muqdisho ka fakaday kadibna Kismaayo noogu war dambaysa marka saasan aqoontiisa aan u hayay waa gartay in badan baarlamaanka waad iskula dhex jirteen marka mabda ahaan muxuu aaminsanaa markii laga hadlayo arimaha ururada islaamka oo kale runtii horta wuxuu ahaa nin aad oo mar walba burabaleen dhaqaalo oo heesto oo neerfisa ayuu ahaa aniga aqoon ahaantayda runtii waxaan la yaabaa marka sababta uu ugu biiray argagixisada amba al-shabaab sababta uu ugu biiray waa la yaabay marka arintaasi markii ay dhacdana ma taqaanaa waxaan is irinin musallafayo adiga wareerayo adiga marka diino qaata iyo dhibaatooyin ma taqaanaa bulshada kala dhex kulmay inuu ka faneenayo oo Muqdisho saas uga tagiyay ayaan marka uu arkayay kadibna warkiisa Kismaayo kadib waa la waayay hadda marka maalmahan markuu waa isqarxiye la yiri ka horna waxaana loo sheegay isagoo qaar kamid ah xildhibaanadii hore magaalada isagoo maraya inay isha ku dhifteen asoo baabuur wato oo uu ahaa laga warhaayay hadda inuu joogay laga warhaayay runtii marka hadda waa isqarxiyana haddana waxay nolol noqotay arrin la yaab leh maxaa yeelay ninkii adduunyada jeclay oo haweenka jeclay inuu isqarxiyo arrin diini looma fasiri karo waxay tahay hadda baaris weynay rabtaa ninkaas hadda nin oo ku adag afkaartan qallafsano oo isma lahayn aniga oo isqarxi kariya amba arrimahaas marka meesha waxa ku jira ayaa waxa rabta in la fahmee ninkaas hadda nin jihaad iyo waxyaabahan hadda lagu oorkacsanaa nin ma taqaanaa u dhigan nugul amba ninkuna hadda nin iga da'yar ma ahayn nin aniga iga sii da'weyn amba ilamida ayuu ahaayo hadda ma ahayn marka lagu leeyahay badbaadada xataa waxay ka soo raacday wakaalada badbaadada shaqaalaha ayuu ka shaqeey jiray marka saalax badbaada waxay ugu baxda marka xilligii dawladda Maxamed Siyaad Barre oo nin duqaho shaqaale dawladeed noqdo ahaa laakiin hadda arimahaani waxay rabaan marka in cilmi baaris weyn lagu sameeyo waxaana isleeyahay marka hadda haduu isqarxiyay maskaxdiisii in wax laga bedelo waxa loo yaqaan brain wash loo yaqaan lagu sameeyo adiga dadka waxa la sheegay inay meel xiraa inta u abuuraan dadka ka ilaaliyaan maalin walba ma taqaana dhigaha looga adimay laakiin qaybta dagaalka iyagu ka wataan qaybta jihaadka waxa kamid ah adigoo qof sadaqa siiyay waxa kamid ah adigoo qof wacyi geliyay oo xaaraan ka soo leexsho xalaal u soo jiheeyay waxa jihaad la yiraahdo laakiin iyagu qaybta dagaalka ayay ka wataan marka waxaan isleeyahay marka ninkaani muddo badan oo dhowr sano gaaraysa ayay meel ku haayeen marka haday ku haayeen ma taqaanaa waa tashkiiliyeen kadibna hadda falalkan maxuu ahay gurracanay uga faa'iideysteeno maadaama asagu oonan hadda nin aqoon diinta u leh oo san ahayn laakiin waxaa la yaaba oo aanan mar walba aanan isdhayn saalax badbaada isqarxi kara arrin oo mustaxiil ilaahay ahayd laakiin hadda mar haddii asiga
codkiisii la sheegay oo ay arrintaasi caddaatay haddee waxay tahay mataqaanaa mid oo nasiib daraa waana arrin mataqaanaa nimankan argagixisada oo dibadda ka yimid falsafad ay la yimideen oo ummadda Soomaaliyeed fudaydkeeda ay uga faa'iideysanayaan waxa kale marka oo cajiib oo in laga digtoonaada u baahan hadda baarlamaanka maadaama nin intaas soo mataqaanaa oo isqarxiyay waxyaabaha loo baahan yahay marka waxaa kamid ah in waxyaabahan dadka xaq jirta xiriirka la leh amba urur diimeedyada ah oo maanta mataqaanaa ay ka suurtagelaysa tanoo kale in baarlamaanka soo socota laga ilaaliyo oo uu noqdo maxaa yeelay waxaa dhici karta ninkanoo kale hadda baarlamaanka hadduu ku jiriyo uu isqarxiyo dhibaato weyn ay ummadda Soomaaliyeed ay ku ahaayeen dadka madaxda ah oo leeyahay marka arrimahan oo dhan in laga digtoonaado oo siyaasadda marka dad u ahla oo mataqaanaa waxyaabahan falalkan aad uga fog in marka baarlamaanka Soomaaliyeed oo soo socda laga aad iyo aadaan ugu baaqi lahay guud ahaan beelaha Soomaaliyeed gaar ahaan oda dhaqameedyada hawshan mataqaanaa gacanta ku haya iyo beesha caalamkaba intaba in screen la marsiyo oo qof la hubo oo mataqaanaa ka xalaalaysan amba ka dharla oo aan argagixisada aan u dhaweyn abaan xiriir la lahayn in xibna saasa uu baarlamaanka Soomaaliyeed noqdo si waxaan looga hortago oo ay dadkan information gudaha dalka oo amba dawladda ay ku dhexleeyeen ay ka faa'iideystaan in marashaas marka madax nadiifa oo sharafteeda iyo karaamadeeda ilaashanaysa oo dibadda fikrad laga keenay aan la marsii karin oo muwaadiniin oo wadaniyiina in marka la soo xulo way araga oo wax garanaya oo waxaas in mataqaanaa falsafadan in la macaamili kara kana heer sareeya ayaan rabnaa aan ugu baaqi lahaa in ummadda Soomaaliyeed ay soo xulato waxyaabahan oo kalena laga fogaado saasaan ugu baaqi lahay beesha caalamka ee ummadda Soomaaliyeed waa gartay marka inta qolyahaas dhinaca shabaab uu jiray maadaama aad la soo shaqayseen marka ma jiraan rag uu la soo xiriiray si gaar ah tashkiilin ama waxaan jabaadyo uu soo diray runtii hadee saadka oo qabtaba baarlamaanku waa qaabeeleed uu ku dhisan yahay qaab axsaabeed kuma dhisna marka mar walba waxaa ka warhaya marka amba uu la soo hanjaba amba uu xiriir la leeyahay ama uu wax ka ogaa kara waa jinfadiisa hoose oo asiga waxaa waaye nin oo reer waqooyi nin heer Hargeysa oo isaaqo habar jeclaa waaye marka hadee qoladaasi waa la soo hadaliyay marar badan adiga rag kamida waa ii sheegeen wayna arkeen waana sheegeen laakiin waxa waaye hadee waxaasi waxay noqonayaan falki in la fuliyo rabiya haday ku hanjabaan sidoo hadba falku ugu suurta galiyay oo dhacay maahane waa hadee qofku haduu ka baxiyo meesha uu jiriyo in looga daba tago amba uu wax dhibaateeyo waa waxa uu u baxiyo marka runtii aniga xiriir gaara haba yaraatee sidoo u baxiya iyo war dambeysay markii horena hadda gaar saaxiib uma ahayn baarlamaanka iskula jiran